waan oo wanaagsan daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan kuna soo dhowaada warbixinadeenni taxanaha ayaan ku eegaynay marka xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Ukrain. Dagaalo qaraar inkastoo ay soconayaan, haddana waxaa la warinayaa in marka dowladda waddanka Ruushka ay haatan qaadayso tillaabooyin adag oo khiyaanadan markaasi ka maranayn. Haddaba waxaan weegi doonaa istaraatiijiyadda dowladda Ruushka ay dhowaanahan bilowday in ay adeegsato, iyo sidoo kaleeto in tallaabooyin kala duwan oo qarsoonay oo Moscow ay ku dhimacsan tahay majaxaabinta qorshooyinka reer galbeedka iyo dagaalka ka jira dalka Ukrain ayaynu ku eegi doonaa warbixintan soo aadan haddii uu eebeynmo. Ruushka ayaa adeegsanaya xeelado reer galbeedka uga daran dagaalka waddanka Ukrain. Ruushku waxa uu durbaba bilaabay inuu cunaqabateeno adag uu ku soo rogo dhammaan maraakiibta badda madow ee markaasi ku sii jeeda dhinaca iyo waddanka Ukrain, iyadoo xaaladda dagaalkuna uu meel qaraar marayo. Ayaa haddana waxay Raashiya ku guuleysatay in ay hor istaagto damicii reer galbeedka iyo dagaalka Ukrain ka holacaya, oo ujeedadiisu ay reer galbeedka u tahay in Ruushku ku jabo Moscow. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ayaa hadda go'aaminaya habsami u socodka dagaalka iyo qaabkii looga guuleysan lahaa huwantiis wata ee Ukrain ku soo qulqulaysa. Ciidana hadda iskuma dayn karto dagaalka foolka foola oo Raashiya lagu qaado. Sababtu waxay tahay in dowladda Ruushku iyaduba sharta marka laga eego shan farood ay dheer tahay waddamada imika colaadda u sacaba tumaya. Maraakiib badan oo si qarsoodiya u siday hub, isla markaana kor looga soo raray raashin iyo waxyaabaha la midka, ayay reer galbeedka iyo saaxiibadoodu Mareykanka ugu horreeyo waxa ay doonayeen in Ukrain ay gaarsiiyaan, iyagoo ku andacoonaya in maraakiibtani ay cunto u siidaan dadka reer Ukrain ee dagaaladu ay aafayeen. Laakiin waxaa soo makriya oo la abaabulayo Raashiya ma muuga. Taasina waxay keentay in dowladda Ruushka gebi ahaanba ay albaabada u laabto badda madow iyo xeebaha waddanka Ukrain. Ruushku hadda waxa uu ku fadhiyaa guul aad u weyn haddii aanay aamintu isbedelin oo aan waqtigu u ciilin. Guushu waxa ay tahay in markab walba oo raashin wado, isla markaana dalka Ukrain doonaya in uu caawinaad gaarsiiyo, waa inuu mara dekedaha waddanka Ukrain oo hadda qaarkoodba xitaa ay burbureen. Magaalooyinka dekedaha leh ee waddanka Ukrain, inkastoo aan aad u badnayn, haddana Mariupol iyo Kharkiva ayaa ka mida, iyo sidoo kaleto magaalo Kherson la yiraahdo. Laakiin waxaasi oo dhan ha ahaatee, baahidu dadka Ukrain ee gudaha ku jira u qabaan gargaarka bani'aadantinimo ayaa ah mid aad u sarreeya, maadaama beerihii wax laga soo saarayna ay hadda warkoodaba aan jirin oo mar walba ay rasaasi ka dhacayso gudaha dalka Ukrain. Ciidamada Ruushkana albaabo hor leh soo oodayaan ayay xaaladdu cakiran tahay. Dhinaca kalena, warar ayaa sheegaya in dowladda Ruushku ay shuruud ku xidhay in maraakiibta cuntada u sida waddanka Ukrain, isla markaana ka imaaneysa dalal kala duwan oo caalamka, ay marka hore tahay in ciidamada Ruushku ay baaraan haddiiba loo ogolaado in gudaha ay u galaan waddanka Ukrain. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa ku eedeeyay Ruushka inuu cunada u adeegsanayo sida hubka dagaalka. Moscow
waxay go'doomisay dekedaha ku yaala badda madow ee waddanka Ukraine, waxaana sheegtay in ay ogolaan doonto keliya dhoofinta qamadiga iyo raashinka kale ee muhiimka ah ee dhinaca cuntada la xiriira, waa haddii laga qaado cunaqabataynta caalamiga, ayuu yiri mas-uul u hadlay waddanka Ruushka. Master Blinken ayaa u sheegay golaha ammaanka ee qaramada midoobay in Ruushku si ula kac ah uga sii darayo dhibaatada cunnada ee sii kordhaysa guud ahaan caalamka iminka ka jirta. Tani waxay muujinaysaa in Maraykanku uu ka qoomamaynayo intaan heere iyo fandalka la dhicin inuusan waxba ka qaban xaaladda dalka Ukraine. Maraykanku hadda waxa uu muuqata awoodda Ruushka oo kordhaysa iyo ciidamadii Ukraine oo loo sahal ku maqan lagu diray ciilka Moscow ee cirka isku sii shareeraya ayaa calool xumo iyo cuqdud ku beeraya Washington iyo xulafadeeda. Dagaalku lama oga goorta rasmiga ah uu soo gabagaboobi doono. Welise waxaa xusid mudan in dowladda Ruushka hadda ay furtay albaabo badan oo dagaal, taasoo ay macquul tahay in ciidamada dalka Ukraine ay si weyn uga kala qaybsamaan, maadaama Ruushka hadda cudud iyo hub intaba uu ku soo daabulayo gudaha dalka Ukraine. Magaalooyin horle oo markii hore aanay colaadi ka jirin ayaa imika hoolahaya. Saacadihii la soo dhaafayna waxaa dhacayay duqeymo xoog leh, dad badan ayaana la warinayaa inay ku dhinteen. Ha yeeshee, warbixintaas iyo wixii u dambeeyeyba wararka soo socda iyo warbixinadeenu ayaynu idinku la wadaagi doonaa. Waa haddii uu eebeydme xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Master Blinken waxa uu sheegay in Ruushku uu markaa doonayo in uu xado qalabka beeraha ee reer Ukraine, iyo sidoo kaleeto in uu dabin u dhigo maraakiibta sahayda buuxda u sida waddanka Ukraine, taasoo noqon karta, buu yiri, tallaabooyin kale oo dhibaataanay ka marnayn. Barnaamijka horumarinta qaramada midoobay ayaa ka dhigay in 90% dadka ku nool gudaha Ukraine lagu qasbo faqri iyo gaajo. Haddii Ruushku uu sii wado weerarka ka dhanka ah dalka Ukraine, ayaa yidhi Raashiya uma muuqato mid haatan si degdeg ah u fulinaysa awaamir walba iyo talooyinka kala duwan ee ka soo baxaya dalal kala duwan. Raashiya waxay dhegaha ka furaysatay fariimo badan oo ugu imaanaya dhinaca iyo xulafadeedii hore ee reer galbeedka. Hadda si kastoo ee haataba, dagaal inkastoo uu soconayo, haddana wadahadalla ayaa hoosta ka yiraya. Dowladda Ruushku waxay hore u sheegtay in xaaladda ay u ekaan doonto oo keliya kolba sida ay u dhigaan reer galbeedka iyo Maraykanka. Moscow waxa ay tiri haddii dagaal la soo abaabulaana, Moscow waa diyaar oo waxaa dhici doona nin iyo awoodiisa. Markaas oo dowladda Ruushku ay ku hanjabtay in Maraykanka, Ingiriiska, Poland iyo dalal kale ay taariikhda ka tirtiri doonto,